sanadkii 1978 koox maafiya ah ayaa waxay dhaceen bakhaar ku yaala aeroboorka JFK mid ka mid ah aeroboorada ugu waaweynaa xilligaas Mareykanka. kooxda dhaca geysatay qorshahoodu wuxuu ahaa qorshe sahlan, waxayna ku guuleysteen inay qorshaha fuliyaan oo dhaca ay geystaan, lacagtana ay la baxsadaan iyada oo aan la ogaan. inkastoo qorshaha ay sidiisii u fuliyeen, laakiin waxyaabihii dhacay markii ay dhaca geysteen kadib baaritaanadii booliiska iyo culayskii dambi baarayaashu ay soo saareen ayaa keenay in kooxdii dhaca geysatay ee maafiyada ahayd ay iyagu islaayaan oo mid ay isku dilaan. muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga sheekay doonaa dhicii kooxda maafiyada ay ka geysteen aeroboorka JFK. assalaamu calaykum. muddo dheer ayaa suuqeen dambeeyay muddo dheer ka hor ima aysan suurtagelin dabcan muddo dheer inaan wax muuqaala soo sameeyo duruufo shakhsi oo i haystay darteed. inkastoon isku dayay inaan xilli hore soo laabto, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaysan ii suurtagelin. insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo laabto, halkii ayaan kasii wadi doonaa muuqaaladii. soo dhawaada dhammaantiin. 1990 waxaa jira filim la sameeyay oo lagu magacaabo Goodfellas. filimkan wuxuu ka sheekeynayay nolosha 3 nin oo ka mid ahaa maafiyadii Mareykanka ee 70meeyadii iyo 60meeyadii ilaa iyo 80meeyadii. 3 nin ee filimka uu ka sheekeynayay 2 ka mid ah ayaa dhaca ka qayb qaatay. mid ka midana wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda dhaca geysatay. midka saddexaad inkastoo uusan dhaca ka qayb qaadan, laakiin noloshooda wuxuu ku leeyahay saameyn muhiima. marka ugu dambayda qisadana wuxuu noqon doonaa muhiim, sidaa darteed isagana waan soo qaadan doonaa. waana ninka ugu horeeya, waxaa lagu magacaabaa Henry Hill. Henry Hill wuxuu jeclaa inuu ku biiro kooxda maafiyada tan iyo markii uu ahaa ilmo yar. wuxuu jeclaa mar walba inuu noqdo nin ka mid ah kooxda maafiyada, sababta wuxuu u arkay noloshooda inay tahay nolosha ugu wacan. wuxuu arki jiray mar walba iyaga oo dadku ay ixtiraamayaan, dadku ay ka cabsanayaan oo ay ka heebeysanayaan. sidoo kale wuxuu arki jiray inay haystaan lacag iyo baabuur qaaliya mar walba, wuxuuna jeclaa mar walba inuu ka mid noqdo. inkastoo qoyskiisu aysan maafiya ahayn, weligoodna aysan noqon, laakiin wuxuu bilaabay Henry inuu la shaqeeyo kooxaha maafiyada. wuxuu qaban jiray inuu baabuurta u baakimo, inuu dukaanka uga soo adeego oo kale markii ay baar fariistaan. wuxuuna si fiican u jeclaa nin lagu magacaabo Paul Fario. Paul Fario wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxaha maafiyada ee ka howlgala xaafadaha bari ee magaalada New York. wuxuuna ka qaadi jiray mar walba kooxaha maafiyada dhac walba oo ay geystaan qayb ka mid ah lacagta. wuxuu ka qaadi jiray lacag sida canshuurta oo kale ah ama ilaalin oo kale ah, si wax qalalaasa ah uusan uga dhexdhicin kooxaha maafiyada oo aysan isku dagaalin. sababtoo ah kooxaha maafiyada xilligaas waxay u qaybsanaayeen dhowr qoys oo ay ugu caansanaayeen 5 qoys oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Bonanno, Colombo, Genovese, Lokisi iyo Gambino. Paul Fariana wuxuu ka tirsanaa qoys lagu magacaabo Lokisi, wuxuuna ka ahaa xubin rasmiya, wuxuuna ahaa sidoo kale hogaamiye. hogaamiyuhuna waa darajada 3aad ee ugu sareyda kooxaha maafiyada, waxaa ka sareyda 2 darajo oo kaliya. Henry mar walba wuxuu la shaqay jiray Paul Faria iyo kooxdooda. mar walba uu la sii joogo oo uu shaqooyin u qabtana waxaa sii kordhayay shaqooyinka ay u diraan. waxay u diri jireen mar walba mar ka dambeeyay shaqooyin ka waaweyn shaqooyinkii markii hore ay u diri jireen, ilaa ugu dambeyn ay gaareen inay u diraan shaqooyin sida inuu dadka cabsiyo oo kale, dadka ay deymaha ku leeyihiin inuu baabuurtooda gubo iyo howlo la mid ah ayuu u qaban jiray. intii Henry uu la joogay Paul Fario, wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Jimmy Borg. Jimmy Borg wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii kooxaha maafiyada ee ugu caansanaa guud ahaan magaalada New York. wuxuu ahaa nin maafiya ah oo dadku ay ka wada cabsadaan, manaxe aan jixin oo ay u sahlan tahay inuu dilo qofka uu doono. inkastoo uusan ahayn xubin rasmiya oo ka tirsan qoys ka mid ah qoysaska maafiyada, wuxuu ahaa haddana hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ee qoyska Lokisi. sababta uu u noqon waayay xubin rasmiyana waxay ahayd ma uusan ahayn Jimmy Borg Talyaani iska dhala, hooyadiis iyo aabihiis Talyaani ma aysan wada ahayn. haddii qofka uusan ahayn Talyaani iska dhalana, inta badan ma uusan noqon karin xubin rasmi oo ka tirsan qoysaska maafiyada. sidaa darteed ayay xubnaha qoysaska maafiyadu u yaraayeen, laakiin waxaa aad u badnaa dadka u shaqeeya ee askarta u ah kooxaha maafiyada. inkastoo uusan xubin ahayn Jimmy Borg, haddana wuxuu awooday Jimmy Borg in uu sameeyo kooxo uu ka soo ururiyo maafiyada oo tuuga ah oo dhacyo geysta. inta badanna waxay dhici jireen baabuurta xamuulka qaada ee ka soo baxda aeroboorka JFK, mid ka mid ah aeroboorada ugu waaweyn
magaalada New York iyo guud ahaan Mareykanka, wuxuuna ku yaala aeroboorku dabcan xaafadaha bari ee magaalada oo ah xaafadda uu ka taliyo Paul Fario. waxaana la shaqeey jiray inta badan oo markii alaab qaaliya ay timaado oo la soo saaray u sheegi jiray nimanka wada gawaarida xamuulka. sidoo kale Paul Fario waxa u shaqeey jiray oo kooxdiisa maafiyada ka mid ahaa qaar ka mid ah shaqaalaha aeroboorka. Jimmy Borg markii uu arkay cunugan yar ee cusub wuxuu go'aansaday in isaga uu la wareego oo uu isaga la shaqeeyo, wuxuuna baray wiil kale oo isaga la shaqeey jiray Jimmy Borg oo lagu magacaabo Tommy DeSimone. Tommy DeSimone isaguna wuxuu la mid ahaa Henry, wuxuu jeclaa mar walba yaraantiisii inuu ka mid noqdo kooxaha maafiyada, wuxuuna u qaban jiray howlo yaryar sida Henry oo kale ilaa ugu dambeyn uu noqday mid ka mid ah askarta u shaqeeyda kooxaha maafiyada. Tommy waxay ku neynaasi jireen Tommygii waalaa, sababta wuxuu ahaa nin waalan oo inuu xanaaqo ay u sahlan tahay, haddii uu xanaaqana inta badan dadka u gacan qaada ama dila. sidoo kale waxay ku magacaabi jireen Tommy the Two Gun, Tommygii labada bistoolad wada jiray, sababtoo inta badan wuxuu wada jiray laba bistooladood. Tommy waalidiisa waxay ka gaartay in uu sameeyo mid ka mid ah waxyaabaha aan laga ogolayn in uu sameeyo qof u shaqeeya kooxaha maafiyada. kooxaha maafiyada shuruucdooda waxaa ka mid ahaa ama qawaaniintooda, qof ah askari u shaqeeya kooxaha maafiyada uma uusan gacan qaadi karin qof ah xubin rasmiya. haddii ay isdagaalaan mar walba wuxuu ku qasbanaa inuu isagu sabro oo uu iska daayo. qofka xubinka rasmiga ah ayaa mar walba sarreeyey oo wuxuu ahaa qof aan la taaban karin. laakiin Tommy wuxuu ahaa qof waalan oo aan waxba ku filin shuruucda maafiyada, waxayna saameyn ku yeelan doontaa arrinkaas noloshiisa marka dambe. sanadkii 1970 kooxda maafiyada waxay xaflad yar u qabteen oo soo dhaweyna oo dib u soo laabasho ah nin lagu magacaabo William Bentifena. William Bentifena wuxuu ka soo baxay xabsiga, wuxuu ku jiray 6 sano. markii uu ka soo baxay ay waxay u sameeyeen xaflad dib u soo laabasho ah, waxaana isugu yimid qaar ka mid ah asxaabtiisii kala tirsaneed maafiyada. waxaa ka mid ahaa dadka yimid Jimmy, Henry iyo Tommy. horay ayayna isku yaqaaneen William iyo Tommy. William Bentifena wuxuu ahaa xubin rasmiya oo ka tirsan kooxaha maafiyada. wuxuu xubin rasmiya ka ahaa qoys maafiya ah oo lagu magacaabo Gambino. markii xafladii la isugu yimid oo cabaar la joogay ayuu William isaga oo la kaftamaya Henry wuxuu ku yiri cod sareeya oo la wada maqli karo oo ay maqleen dadkii ka soo qayb galay xafladda oo dhan, aaway gasacaagi kobaha ii casaydide, waxaa tahay koba caseeyihii ugu fiicnaa ee weligay aan arko. Tommy markiisi hore intii uusan soo gelin kooxda maafiyada markii uu yaraa wuxuu caseeyo u ahaa kooxaha maafiyada ilaa aan ugu dambeyn waa uu soo dalacay ilaa uu howlo waaweyn u qabtay. markii intaa lagu yiri kadib Tommy waa uu xanaaqay, gacanta ayayna iskula tageen isaga iyo William. markii ay isqabteen waa la kala celiyay dabcan. wuxuu go'aansaday Tommy dhacdada kadib in uu dilo William, inkastoo sida aan niri aan loo ogolayn qofka aan ahayn xubinta rasmiga ah inuu u gacan qaado ama uu dilo qof ah xubin rasmi oo ka tirsan kooxda maafiyada. laakiin Tommy wuxuu go'aansaday waxay ahaataba in uu dilo William. dhowr maalin kadib ayuu wuxuu arkay Tommy William oo jooga baar isaga oo kaligiisa, isagana waxaa la socday saaxiibadiis. wuxuu ku bilaabay isla markiiba feer, saaxiibadiisna waa ay caawiyeen. sidii ay u feerayeen ayuu suuxay, laakiin iyagu waxay u qaateen inuu dhintay. way soo qaadeen, waxay ku rideen baabuurka qaybtiisa dambe, waxayna u qaadeen magaalada banaankeeda si magaalada banaankeeda ay ugu soo duugaan meydkiisa oo ay u qariyaan oo aan loo ogaan. intii ay jidka sii socdeen ay waxay dhawaq ka maqleen baabuurka qaybta dambe. baabuurka jidka dhinaciisa ayay istaajiyeen. markii ay fureen sanduuqa dambe ee baabuurkana waxay arkeen ninka oo nool oo soo kacay. Tommy wuxuu la soo baxay midi, wuxuuna ku mudmuday William ilaa uu dhintay. markii uu dhintay kadib baabuurkii oo ay sii wadeen waxay geeyeen meel fog, meydkiisana way aaseen, kadibna waa ay ka soo tageen, waxayna iska sii wateen noloshooda caadiga ah. markii ugu horreeyday oo ay dhac ka geystaan aeroboorka wuxuu ahaa sanadkii 1967. nin lagu magacaabo Robert Mickman oo kooxda maafiyada saaxiib la ahaa kana shaqeey jiray aeroboorka JFK ayaa wuxuu u sheegay in aeroboorka baqaar ku yaala oo ay leedahay shirkadda Air France in la keeno lacag tiro badan muddo markii la joogaba, lacagtaas oo laga keeno Faransiiska laguna kaydinaya bangiyada Mareykanka. lacagta wuxuu sheegay in habeenkii la keeno maalinkana laga sii qaado baqaarka, laakiin habeenkaas oo dhan waxay taalaa baqaarka. wuxuu u sheegay in qol la dhigo, qolkaasna uu leeyahay hal fure, waardiyahana uu furaha haysto, gaar ahaan waardiyaha habeenkii, sababtoo lacagta waxaa la keenaa habeenkii, subaxna waa la qaadaa. waardiyahaas ayaa furaha haystay. Jimmy Borg markii uu ogaaday wuxuu go'aansaday inuu dhaco. markii hore waxay ku fakareen isaga iyo saaxiibadiis Tommy iyo Henry sidii ay dhaca ku geysan lahaayeen. waxay ku fakareen marka hore in iyaga oo bistoolada wata ay galaan,
kadibna ay qolka sidaas ku galaan. Laakiin waxay ka cabsadeen haddana haddii ninka ay qabtaan oo furaha ay ka qaataan oo qolka ay furtaan laakiin lacag ay ka waayaan maxay sameynayaan, sababtoo ama aysan ogeyn xilliga lacagta la keeno. laakiin saaxiibkood Robert Mickman ayaa wuxuu u sheegay in lacagta habeenka la keeno isaga uu la soo socodsiin doono, laakiin marka hore waa in la helo qorshe aan ahayn inay isticmaalaan hub. sidaa darteed waxay keeneen qorshe kale. qorshaha wuxuu ahaa in ninka waardiyaha ay furaha ka xadaan oo ay furaha koobiyayaan, kadibna ay furo koobiya sameeyaan. markii la gaaro habeenkii xilliga cashada, markii uu casho doontana inay qolka galaan kadibna ay lacagta ka xadaan. Robert Mickman maadaama uu baqaarka ka shaqay jiray, ninka waardiyaha waa is yaqaaneen waxayna ahaayeen saaxiibo. isaga ayaa wuxuu ku yiri furaha aniga ayaa ka soo xadaya ee idinku furaha koobiyaya, dhacana idinku geysta. furaha see looga soo xadayaa ayay su-aashu noqotay, sababtoo ninku furaha ma dhig inta badan. wuxuu ogaa Robert Mickman in ninka waardiyaha uu dumarka jeclaa, sidaa darteed wuxuu ku yiri gabar keena, gabar qurux badan oo mashquulida inta furaha aan ka xadayo. kadib Robert wuxuu balamiyay ninka, wuxuu ku balamiyay makhaayad, wuxuu ku balamiyay casuumaad yar. markay isku yimideenna wuxuu yimid Robert isaga oo ay la socoto gabadhi ayaana mashquulida ninkii oo sheeko u furtay. intii uu mashquulsanaa ayuu furaha ka xaday Robert, kadibna waa uu koobiyey furihii ninka ayuu u celiyey isaga oo aan ogeyn. koobigina wuxuu siiyey kooxdii dhaca geysanaysay ee Henry iyo Tommy iyo Jimmy. markii ay heleen waxay sameeyeen koobi. wuxuu u sheegay sidoo kale in xilliga ugu fiican ee dhaca ay geysan karaan uu yahay 11:15 ama 5:15 habeenimo, sababtoo ah xilligaas waa xilliga uu casheeyo ninka waardiyaha. marka uu casheynayana albaabka uu ka hortagaa, meesha uu fadhiyo albaabka uu uga jeedo waa uu ka tagaa. wuxuu tagaa qolka shaqaalaha qayb gadaala ayuu tagaa, meeshaas ayuu ku soo casheeyaa kadibna waa uu soo laabtaa. ninkuna cabsi kama uusan qabin dabcan in qolka la galo maadaama qolka uu xiran yahay isaguna uu furihiisa haysto. maalinkii 7 Abriil sanadkii 1967 ayuu Robert la soo xiriiray kooxda tuugada, kooxda maafiyada, wuxuuna u sheegay in habeenkaas lacag la keenayo. habeenkii markii la gaaray ku dhowaad saqdii dhexe ee ninka waardiyaha uu tegay oo uu casho doontay ayay yimideen Henry iyo Tommy DeSimone iyagoo wata boorso weyn. waxayna yimideen baqaarkana dabcan dadka caadiga ah waa imaan kareen, sababtoo inta badan dadka alaabaha ka dhuma ee diyaaradda uga dhuma ayaa waxaa la dhigi jiray baqaarka. dadkuna iyagoo alaabihii ka dhuma raadsanaya ayay imaan jireen baqaarka. waxay yimideen Henry iyo Tommy iyagoo wata boorso iyo furihii, iyaga oo iska dhigaya in alaab ka dhunta ay raadsanayaan. markii ay yimideen oo ay gudaha soo galeen, ninkii waardiyana ay arkeen inuu tegay, si toos waxay u aadeen qolka. kadib waa iska fureen, gudaha ay galeen, waxayna ugu tageen lacagtii oo gudaha taalla. lacagtii waxay ku soo shubteen boorsadii weyneed markii hore ay la yimideen. qolkii oo ay ka soo baxeen kadibna waa iska tageen. waxayna sidaa fudud ku dhaceen lacagtii iyagoo aan u baahan inay wax waba isticmaalaan ama inay qof cabsiiyaan. markii ay guriga ku laabteen oo lacagtii ay tiriyeen, waxay noqotay lacag aad u tiro badan. intii ay ka filayeen lacag ka badan ay noqotay, waxayna noqotay $500,000, $500,000. waxayna ahayd lacag badan. lacagta maanta waxay u dhigantaa $4 milyan ama ka badan. lacagtii waa ay kala qaybsadeen saddexdooda. sidoo kale waxay qayb ka siiyeen 20% waxay siiyeen Paul Fario, waxayna ahayd canshuurtii caadiga ahayd ee uu ka qaadi jiray howlaha ay fuliyaan kooxaha maafiyada ay ka fuliyaan xaafadda uu ka taliyo. sidoo kale waxay qayb ka siiyeen ninkii hawsha la waday ee baqaarka ka shaqaynayay Robert Mickman. hadda aan u soo laabanno dhaca muuqaalka aan uga sheekaynayno. dhacaas waxay geysteen ku dhowaad 11 sano kadib. waxay geysteen sanadkii 1978. 10 sano dabcan waxyaabo badan ayaa dhacay, waxaana ka mid ah in Jimmy iyo Henry iyo Paul Fario ay dhowr jeer xabsiya galeen. sidoo kale Henry waa uu guursaday, wuxuuna dhalay 2 gabdhood. wuxuu sidoo kale Henry bilaabay inuu ka ganacsado daroogada. wuxuu ka ganacsan jiray kokaayinta, inkastoo Paul Fario uusan ogoleyn inay ka ganacsadaan kooxda u shaqeyda daroogada. kooxda hoos timaada ee maafiyada uma uusan ogoleyn ka ganacsiga daroogada, sababta wuxuu ogaa FBI-da in si sahlan ay kusoo dabageli karaan kooxda oo dembiyadooda ay ogaa karaan haddii ay bilaabaan ka ganacsiga daroogada. sidaa darteed ma uusan ogoleyn, laakiin Henry waa uu ka ganacsan jiray isaga oo aan u sheegin Paul Fario. sababta uusan dhacan uga qayb qaadan Henry waxay ahayd wuxuu ku mashquulsanaa xilliga ka ganacsiga daroogada. dhaca waxaa loo geystay baqaar shirkad duulimaad oo lagu magacaabo Lufthansa ay ku leedahay aeroboortka JFK. Lufthansa waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ugu waaweyn Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka. sidaa darteed waxay ku lahayd aeroboortka JFK baqaar weyn oo la keena alaabaha ay duulimaadkeedu keenaan oo dhan la sii marsiiyo intii looga gudbinayo meelihii loo waday. waxaa ka shaqay jiray baqaarka nin lagu magacaabo Peter Greenwald. Peter
wuxuu arki jiray maalin walba alaabaha qaaliga ah iyo alaabaha tirada badan ee bakhaarka dhex mara, wuxuuna ku fakeri jiray mar walba sidii uu ku dhici lahaa bakhaarka oo qaar ka mid a alaabtan qaaliga ah uu u dhici lahaa. wuxuu bilaabay inuu u fiirsado qaabka uu u shaqeeyo bakhaarka, nidaamkiisa amniga, xilliga la keeno alaabaha qaaliga ah, xilliga laga qaado. wuxuuna bilaabay inuu qoro. wuxuu ka diyaarinayay sida inay tahay diraasad oo kale. wuxuu qori jiray xilliga alaabaha la keeno qaaliga ah, xilliga la qaado, meelaha laga keeno, bilaha ugu badan ee la keeno, meelaha la dhigo, nidaamka ammaanka iyo sida loo ilaaliyo. wuxuuna ka sameeyey diraasad dhammaystiran. 2 sano ayuu darsayey, laga soo bilaabo sanadkii 1976 ilaa sanadkii 1978. markii uu dhammeeyey daraasadiisii yareed, waxaa uga soo baxday in bisha ugu fiican ee la dhici kara bakhaarka ay tahay bisha December, bisha ugu dambeyda ee sanadka, sababtoo ah reer galbeedka waxaa ugu jira bishaas ciidda Christmaska. sidaa darteed waxaa la keenaa alaabo badan oo qaaliya bakhaarka oo la dhex marsiiyaa. sidoo kale waxaa la keeni jiray bakhaarka lacaga tiro badan iyo dahab iyo alaabo qaaliya oo ka imaan jiray inta badan Yurub. bangiyada Yurub ayaa inta badan waxay ku soo qaadan jireen shirkadda Lufthansa diyaaradaheeda lacagaha stock marketka, lacagaha dadku ay ku kala bedeshaan, waxaana la keeni jiray lacagtaas bakhaarka. maalinka ku xigtaba waxaa loo sii qaadi jiray bangiyada. bakhaarkuna wuxuu ahaa bakhaar aad u weyn. wuxuu ahaa bakhaar ka kooban 3 dabaq. 2 dabaq ee ugu hooseyda waxay u isticmaali jireen inay alaabaha dhigaan oo alaabaha ku kaydiyaan. qaybta ugu sareydana waxaa ku taala qaybta maamulka sida xafiiska maamulaha iyo qolalka shaqaalaha, maqaayadda iyo waxyaabahaas ayaa ku yaalay. sidoo kale waxaa ku yaalay qol qaali ah, qol ay ugu magac dareen qolka alaabaha qaaliga ah, oo ahaa qolka la dhigo alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo diamondka iyo waxyaabaha la midka ah iyo lacagaha la keeno bakhaarka inta laga qaadayo. qolkuna wuxuu ahaa qol nidaamkiisa ammaanka uu adag yahay oo sida bangiyada oo kale ah. wuxuu ahaa 2 qol oo isku dhegan, qol hore iyo qol dambe. qolka hore wuxuu lahaa 2 fure, wuxuu lahaa 2 sakatuuro oo isku mara. wuxuuna u baahnaa qofku marka uu doonayo inuu furo in 2 fure uu hal mar wada geliyo oo hal mar u wada furo. haddii uu hal fure geliyo oo isku dayo inuu furo, isla markiiba waxaa daarmaya gambaleelka digniinta ama alarmiga, waxaana loo diraya fariinta booliiska iyo ciidamada ammaanka ee eeraboorka. wuxuuna ahaa gambaleelku dabcan gambaleel aamusan, wax dhawaqa ma uusan samaynayn. sidaa darteed qofka isku dayay inuu qolka galo ma uusan ogaa karin in gambaleelka uu daarmay iyo in kale. sidaa darteed wuxuu u baahnaa qofku 2 fure. markii uu 2 fure wada geliyo oo albaabka uu furo oo uu gudaha galo, inta uusan furin albaabka labaad ee qolka labaad, wuxuu u baahnaa inuu xiro albaabka qolkii hore. haddii isaga oo aan xirin albaabka qolka hore uu isku dayo inuu furo albaabka qolka labaad, sidoo kale waxaa daarmaya gambaleelka digniinta. qolka labaadna wuxuu la mid ahaa qolkii hore, isna wuxuu lahaa 2 fure. 2 fure ayaa la wada gelinayay oo hal mar lagu wada furayay. kadib ayaa loo gelaya lacagta iyo dahabka iyo alaabta qaaliga ah. furayaashaas oo dhanna waxaa haystay hal qof oo keliya, wuxuuna ahaa maamulaha bakhaarka. 4 furaba isaga ayaa hayay. inta badanna kama uusan soo bixi jirin xafiiskiisa. sidoo kale waxaa sii caawinayay bakhaarka qofkii doonaya inuu dhaco meesha uu ku yaala bakhaarka. wuxuu ku yaalay dhismaha 261, wuxuuna ahaa dhismaha ugu dambeeya ee ku yaala xuduudda ugu dambeyda ee eeraboorka ama garoonka diyaaradaha. wuxuu ku dhowaa jidka bannaanka, xataa wuxuu lahaa albaab bannaanka looga baxo oo qofkii ka baxo uu ka wada baxay eeraboorka. intaa markii uu ogaaday Peter, wuxuu ogaaday in isaga keligiis uusan bakhaarka dhici karin, sababtoo bakhaarka wuxuu ahaa bakhaar weyni badan. habeenkiina waxaa ka shaqay jiray 7 qofood oo ah saaxiibadiis iyo maamulaha. wuxuuna ogaa in 7 qofood iyo maamulahaba uusan keligiis soo wada qaban karin. haddii uu isku dayo inuu keligiis soo wada qabto, waxay si sahlan ku daari kareen gambaleelka. sidaa darteed wuxuu u baahday qof kale. qofka keliya ee uu aamini karay ee la shaqeeyana wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Lewis Warner. Lewis Warner isna wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha bakhaarka. wuxuu u sheegay Peter Lewis macluumaadkii uu hayo oo dhan. wuxuu u sheegay daraasadii, wuxuu la wadaagay wax walba uu ogaaday. labadoodii waa ay fariisteen, waxayna dib u fiiriyeen qorshihii iyo daraasadii uu soo diyaariyey Peter. wuxuuna arkay Lewis dabcan inuu yahay qorshe fiican, laakiin waxay ogaadeen in labadooda keliya aysan fuli karin hawshaas. waxay u baahnaayeen koox intaa ka badan. nin walba wuxuu soo jeediyey fikir sidii ay kooxda ku heli lahaayeen, taasoo keentay inay iskhilaafaan oo waxba ay ku heshii waayaan
ugu dambeynna wuxuu go'aansaday Lewis in qorshahan uu ninkan la wadaagay Peter isaga oo dhanba uu qaado oo uu ku wareejiyo kooxaha maafiyada. sababta ugu wareejinayna waxay ahayd Lewis wuxuu jeclaa dheelidda khamaarka, inta badan wuxuu dheeli jiray khamaarka ayaana lacagtiisii baabi'iyey, deyn tiro badanna waa lagu yeeshay khamaarka dartiis. meelaha uu khamaarka ku ciyaarana dabcan waxay ahaayeen kasiinadana waxaa la maafiyadana waxay ku handadeen haddii deyntooda uu dhiibi waayo inay dili doonaan. wuxuu ku fikiray Lewis in qorshahan uu kooxda maafiyada u geeyo, iyagu dhaca ay geystaan, beddelkeedana isaga inay ka cafiyaan deynta. wuxuu rajaynayay sidoo kale haddii ay dhaca geystaan inay wax ka siiyaan isagana oo ay wax uga ogolaadaan, laakiin isaga hadafkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in deynta laga cafiyo. sidaa darteed wuxuu raadiyey sidii uu la xiriiri lahaa kooxda maafiyada, isaga oo dabcan u maraya dadkii uu yaqaanay ee ka shaqeey jiray kasiinada uu khamaarka ku dheeli jiray. qorshihii wuxuu ku wareejiyey maafiyada. ugu dambeynna qorshihii wuxuu gaaray Jimmy Borg wuxuu sameeyey koox ka kooban 10 qofood oo ay ka tirsan yihiin isaga iyo saaxiibkiis Tommy DeSimone, laakiin Henry kuma uusan jirin, waana idiin sheegay sababta uusan uga qayb qaadan. wuxuu ku mashquulsanaa ka ganacsiga daroogada iyo 8 nin oo kale oo uu ka mid yahay nin ay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Joe Buda. wuxuu diray inuu la kulmo Lewis si uu uga soo qaado qorshaha iyo macluumaadka oo dhan, sidoo kalena uu ogaado in ninka waxa uu sheegay ay run yihiin iyo in kale. markii ay kulmeen Joe Buda iyo Lewis Warner, Joe Buda wuxuu la dhaqmay Lewis si adag, waana uu handaday si uu ogaado in ninka uu run sheegayo iyo in uu yahay jaajuus been sheegaya oo qorshahanba uu yahay qorshe la doonayo in lagu soo qabto maafiyada. laakiin markii uu ninka handaday, Lewis wuxuu siiyey macluumaadkii oo dhan, wuxuuna u sheegay wax walba uu og yahay. wuxuu kula soo laabtay macluumaadkii oo dhan kooxdii, waxayna bilaabeen inay darsaan. dabcan wuxuu la wadaagay daraasadii uu sameeyey Peter. daraasadana waxaa ku qoraa wax walba oo ku saabsan shaqaalaha iyo xilliga ay soo galaan iyo alaabaha la keeno iyo xilliga la keeno iyo meelaha la dhigo iyo nidaamka ammaanka bakhaarka, waxaasoo dhan. wuxuu ugu daray sidoo kale warqad qariirad ah oo muujinayda bakhaarka iyo sida uu u dhisan yahay iyo meesha uu uga yaalla eeraboorka. macluumaadka uu la wadaagay waxaa ka mid ahaa in xilliga ugu wanaagsan ee bakhaarka la dhici karo uu yahay habeenkii 3 habeenimo ama 9 saac oo habeenimo, sababtoo ah xilligaas waxay ahayd xilliga ay cuntada cunaan shaqaalaha habeenkii shaqeeya. waxay isugu tegi jireen dhammaantood qaybta kore, waxay isugu tegi jireen qolka cuntada. sidaa darteed waxaa sahlaneed qofkii doonaya inuu dhaco inuu xilligaas yimaado oo shaqaalaha dhan uu hal mar wada qabto iyaga oo hal meel ku aruursan, intii uu ku qasbanaan lahaa inuu yimaado oo uu bakhaarka ka dhex raadiyo oo uu qof u soo qabto. qorshaha ay dhigeen kooxda maafiyada wuxuu ahaa in habeenkii 3 habeenimo markii la gaaro ay 8 ka mid a baabuur faana soo raacaan oo ay yimaadaan bakhaarka, albaabka bannaanka ay istaagaan. maadaama aan nidhi wuxuu ahaa dhismaha ugu dambeeya eeraboorka, dhismaha ugu xiga dhanka jidka, waxay soo istaagayeen iridda bannaanka xigta. 6 ka mid a ayaa iridda ka soo gelayday. 6daas waxay si toos u aadayeen qaybta kore, maadaama qaybaha hoose aan la joogin. si toosa waxay u galayeen qolka shaqaalaha, kadibna shaqaalaha ayay qabanayeen. qofka maqan ee keliya wuxuu ahaa maamulahana waxay ku fakareen sidii ay qolka uga soo saari lahaayeen isaga oo aan shakin, sababta waxay ogaayeen oo macluumaadka ay heleen ka mid ahaa in qolkiisa miiska uu ugu dhagan yahay batan haddii uu taabto isla markiiba uu daarmayo gambaleelka digniinta ama alarmiga oo isla markiiba fariin ay u dirmayso ciidamada ammaanka ee eeraboorka. sidaa darteed waxay ku qasbanaayeen inay qolka ka soo saaraan isaga oo aan ka shakin. labada baabuurka ku hartay, baabuurka madow ee vaanka ahna waxay gelayeen eeraboorka. waa ay soo wareegayeen, waxay imaanayeen bakhaarka qaybta dambe. waxaa ku yaala bakhaarka qaybta dambe albaabka ay ka soo galaan baabuurta xamuulka qaada. baabuurka wuxuu istaagayay faanka albaabkaas, wuxuuna ka warsugayay 6dii hore ee gashay inta ay shaqaalaha ka qaqabanayaan. kadibna albaabka iyaga ayaa ka furayey, baabuurku albaabka ayuu ka soo gelayay. sidaa ayay lacagta ku saarayeen. labada kalena waxay joogayeen bannaanka oo waardiye ayay ka qabanayeen si ay u ogaadaan haddii booliis ay imaadaan ama qof aan lagu tashanayn u yimaado bakhaarka. sidaa ayuu ahaa qorshaha, waxayna ka warsugayeen xilliga ay dhaca geysanayaan maadaama aysan ogeyn xilliga lacagta la keeno. Lewis isaga ayaa u sheegay inuu la soo wadaagi doono marka ugu horeyda oo lacag badan la keeno bakhaarka. 8 bishii December sanadkii 1978 maalinkaas ugu dambeyn wuxuu ogaaday Lewis in la keeni doono lacag aad u tiro badan bakhaarka. nidaamka bakhaarka uu u shaqeeyana waxay ahayd maalinka la keeno lacag tiro badan isla maalinkaasba waxay la xiriiri jireen shirkadda lacagta qaada oo ahayd shirkad baabuur gaashaaman wadata. dabcan waxaa iman jiray baabuur gaashaaman oo ay ciidan la socdaan, iyaga ayaa lacagta qaadi jiray oo ku wareeji jiray bangiyada isla maalinkaasba.
laakiin intii aan lacagta la wareejin ka hor dukumentiye ayay saxiixi jireen oo dukumentiye ayaa la diyaari jiray caddaynaya inay lacagta heleen iyo in lacagtii ay la kala wareegeen. maalinkaas markii lacagta la keenay, Lewis dukumentiyadii ayuu qariyey si uu u daahiyo, sababtoo maalinkaas waxay ahayd maalin jimco ah, waxayna ahayd maalinka ugu dambeyda ee isbuuca reer galbeedka. labada maalin ee ku xigta waxay ahayd 2 maalin oo fasaxa, sidaa darteed bangiyada ma aysan furayn. haddii maalinkaas aan lacagta la qaadinna, 2 maalin ee xigta waxay ooli lahayd bakhaarka. Lewis wuxuu daahiyey warqadihii, waxaana u suurto gashay in wakhtigu uu dhammaado iyadoo dukumentiyadii loo baahnaa intii lacagta aan la dhiibin aan la dhammaystirin. waxayna ku yiraahdeen shirkaddii lacagta qaadi jirta bakhaarka iyo maamulkiisa, lacagta ma qaadi karno ilaa laga gaaro maalinka Isniinta, maalinka la furo bangiyada. 2 maalinna sidaas ayay kusii ooleyda lacagtu bakhaarka. Lewis markii uu intaas sameeyey, wuxuu islamarkiiba la xiriiray kooxda maafiyada, wuxuuna u sheegay in lacag la keenay, lacagtuna ay sii ooleyda 2 maalin. Jimmy markii uu ogaaday in lacagti la keenay, islamarkiiba wuxuu diyaariyey kooxdiisa. kooxda markii isdiyaariyeen, hal wax ayaa ka dhinaaday oo keliya, wuxuuna ahaa baabuurkii madoobaa, baabuur nuuciisu yahay van, baabuurta xamuulka. baabuurkii ayay 2 maalin raadinayeen, 2 maalin waa ay waayeen, sababta ah waxay doonayeen baabuur madow oo vana oo la soo xaday. ma aysan doonayeen baabuur iyagu ay leeyihiin oo magacooda uu ku qoran yahay inay dhaca ku geystaan si hadhow aan loogu soo dabagelin. waxay heleen 2 maalin kadib baabuur madow waa ay soo xadeen. habeenkii 11 bishii December markii la gaaray 9 habeenimo ayay kooxdii tuugada waxay imaadeen bakhaarka sidoo qorshuhu ahaa. waxaa saaraa baabuurka faanka 8 nin, waxay soo istaageen albaabka. 6 ka mid ah ayaa galeen. 6da gashay waxaa hogaaminayay Tommy DeSimone, Jamie Borg iyo nin kale oo ka mid ah kooxda. iyagu waxay istaageen kaalin shidaal oo u dhow bakhaarka si ay kooxda u waardiyeeyaan haddii wax khaldan ay dhacaan, si ay ula socodsiiyaan ka hor intii aan booliisku soo gaarin. 2da kalena qorshaha sida uu ahaa, markii ay dejiyeen nimanka oo nimankii ay gudaha galeen, baabuurka waa ay soo wareejiyeen, waxayna geeyeen qaybta dambe ee bakhaarka. qaybta dambe ee bakhaarkana waxay ku taallay eeraboorka gudihiisa, garoonka diyaaradaha ayay ku dhex taallay. markii ay soo wareejiyeen oo ay galeen, waxay istaageen sida qorshaha ahaaba albaabka ay ka galaan gawaarida xamuulku bakhaarka. meeshaas ayayna ku sugeen sida qorshaha ahayna. markii 6dii hore ay galaan oo shaqaalaha ay wada qabtaan, iyaga ayaa albaabka ka furayay. 6dii markii ay gudaha galeen, waxay si toos u aadeen qaybta kore, waxayna islamarkiiba u galeen shaqaalihii oo iska cuntaynaya oo iska sheekaysanaya oo aan waxba ogeyn. waa ay qaqabteen, waa ay xirxireen. wuxuuna la soo baxay Tommy warqad uu ku qoran yahay magacyadooda. wuxuu hayay magacyada shaqaalaha. waxaa u sheegay Lewis ayaa u soo qoray shaqaalaha shaqaynaya habeenkaas magacyadooda si uu u hubiyo in dadkan magacyadooda uu hayo iyo nimankan uu hayo ee shaqaalaha ay isku mid yihiin. wuxuu ku amray mid walba in boorsadiisa laga qaado. boorsadii ayaa laga qaaday, waxaa la fiiriyey aqoonsigiisa, waxayna hubiyeen in nimanka ay hayaan ay yihiin nimanka magacyadooda ay ku qoran yihiin warqadda. wuxuu ku yiri intaa kadib Tommy, waan idin naqaanaa dhammaantiin, magacyadiinna iyo meelaha aad degantihiin iyo qoysaskiina waa naqaanaa. midkiina yuusan isku dayin inuu iska dhigay geesi oo wax khaldan uusa samayn, haddii kale qoysaskiina iyo idinkaba waa idin layd doonaa. hal wax oo keliya ayaa laydinka rabaa oo ah inaa amarkeena qaadatiin, idinka dhanna waa nabadgelydiin oo wax dhiba idin soo gaari maayaan. macluumaadka ay hayeen waxay sheegayeen in shaqaaluhu ay yihiin 7, laakiin markii ay tiriyeen waxay arkeen inay yihiin 5 nin oo keliya. waxaa ka maqnaa 2 nin. xaggee aadeen 2da nin? 2dii nin ee vaanka ku haray iyaga markii eeraboorka gudaha ay u galeen oo ay albaabka istaageen, waxay filayeen in si sahlan ay kooxdu ku qaban doonaan nimanka oo dhaqso ay ku furi doonaan albaabka. laakiin waxay sugeen muddo, albaabkina waa la furi waayey. waxay sugayeen nus saac, waxayna ka cabsadeen inay fashilmaan, sababta waxay wateen maaskiyo, waxayna ku dhex jireen eeraboorka. ciidamada ammaanka eeraboorka iyo booliiska ka shaqeeya eeraboorka ayaa mar walba arki karay, maadaama eeraboorka uu ahaa eeraboor shaqeeya 24 saac. marmarka qaarna ciidamada ammaanku waxay samayn jireen roondo. haddii ciidan roondaynaya ay arkaan iyaga oo wata maaskiyo, dabcan waa laga shakin lahaa oo qorshaha wuu fashilmi lahaa. intaas iyagoo ka cabsanaya waxay iska dhigeen maaskiyadii si aan looga shakin. muddo markii ay bannaanka taagnaayeen ayaa waxaa dhacay wixii ay ka cabsanayeen oo ahaa in la arko. waxaa yimid baabuur, wuxuuna soo galay meesha ay istaagsanaayeen. baabuurkuna wuxuu istaagay meel u dhow. iyagu markii hore waa isku naxeen, laakiin wuxuu noqday mid ka mid ah shaqaalihii bakhaarka oo baabuurka watay. shaqaalaha bakhaarku alaab ayuu qaaday, wuxuu geeyey bakhaaro kale oo ku yaala eeraboorka. markii uu soo laabtayna wuxuu arkay baabuurkan oo meesha taagan. ninkii baabuurka ayuu istaajiyey, waa uu ka soo degay si uu u fiiriyo meesha waxa ka jira. wuxuu u qaatay
in alaab cusub la keenay. laakiin markii uu ku soo dhawaaday baabuurka oo nimanka uu arkay ayuu nimanka ka shakiyey, wuxuuna isku dayay inuu fakado. laakiin labadii nin waa ay kasoo daba degeen, isla markiiba waa ay qabteen, waxayna geliyeen baabuurka qaybta dambe. markii ay qabteen mid ka mid a nimankii ayaa bistoolada dabadeeda wuxuu uga dhuftay madaxa ninkii shaqaalaha ahaa, taasoo keentay inuu qayliyo. qayladiisa waxaa maqlay ninkii toddobaad ee ay la'aayeen kooxda kor saaran. wuxuu ku jiray bakhaarka qaybta hoose ayuu ku jiray, iyagu ma aysan arag, isaguna ma uusan arag kooxda kor kortay. markii uu maqlay dhawaqa iyo ninka qayladiisa ayuu soo baxay. markii uu soo baxayba waxay ku qabteen bistoolada nimankii, isna waa ay xirxireen, waxayna geliyeen baabuurka qaybta dambe. waxyar kadib waxaa soo degay Joe Buda. Joe Buda wuxuu u sheegay in laba nin oo ka mid a shaqaalaha ay la yihiin. waxay u fureen albaabka qaybta dambe, waxay ku yiraahdeen nimanka aan raadinayda ma labadaana. markii ay ogaadeen ugu dambeyn inay wada qabteen shaqaalihii, albaabka ayay fureen, baabuurkii ayayna soo geliyeen. intaa kadib Tommy DeSimone wuxuu soo qabtay shaqaalaha ninkii ugu darajo sarreeyey, wuxuuna ku amray inuu waco maamulaha oo uu u sheego in arrin degdeg ay jirto oo maamulaha uu u yimaado oo qolka shaqaalaha u yimaado. wuxuuna ku yidhi haddii maamulaha wax tilmaana aad siido in meesha uu dhac ka socdo ama uu kaa shakiyo, adiga iyo shaqaalaha iyo qoysaskiinaba waa lay doonaa. ninkii shaqaalaha ugu sarreeyey wuxuu la xiriiray maamulihii, wuxuuna isku dayay inuu ku yiraahdo maamulaha arrin degdeg ayaa jirto ee noo imaaw. laakiin maamulaha markii hore waa uu ku qanci waayey hadalkooda. wuxuu ku yidhi wax sidaas muhiim u ah ma jiri karaan, sidaa darteed idinku xalliya. laakiin waa uu ku celceliyey ninkii shaqaalaha ugu sarreeyey, waana uu ku adkaystay. wuxuuna u sheegay in lagala soo xiriiray xarunta ay shirkaddu ku leedahay Germany oo si degdega loogu baahan yahay inuu yimaado qolka shaqaalaha. maamulaha ugu dambeyn waa uu ku qancay, wuxuuna soo aaday qolka shaqaalaha. waa uu soo baxay, wuxuu yimid qolka shaqaalaha. albaabka markii uu iska furayba wuxuu ka war helay bistoolad wejiga looga haayo, isagana waa ay qabteen, waxayna si toos ugu wadeen isaga qolka qaaliga ah, qolka ay alaabta taallo. qolka markii ay keeneen waxay ku yiraahdeen albaabka fur. wuxuu ku fekeray isla markiiba inuu hal furo geliyo oo isku dayo inuu furo si gambaleelka uu u shaqeeyo. laakiin markii uu hal furo isku dayay inuu geliyo, waxaa arkay Tommy oo dhinaciisa taagnaa, wuxuuna ku dhuftay qoriga dabadiisa. kadibna wuxuu ku yidhi waa ognahay haddii hal furo la geliyo in gambaleelka digniinta uu daarmayo, hanala fara ka ciyaareen haddii aad doonayso inaad noolaato adiga iyo shaqaalahaaga, ee labada furo geli si caadiyan albaabka u fur. wuxuu ogaaday maamulaha in nimanku ay yihiin niman macluumaadka la socda sida uu u shaqeeyo nidaamka ammaankana og. sidaa darteed wuxuu go'aansaday in uusan khatar gelin naftiisa iyo nafta shaqaalihiisa. si caadiya ayuu albaabka u furay, labadii furo ayuu geliyey, waa uu furay, gudaha ayay galeen, albaabka ayay xireen. kadib wuxuu furay albaabka gudaha, sidoo kale waa ay galeen. markii ay gudaha galeen waxay ugu tageen lacag ka tiro badan tii ay filayeen. waxay filayeen ugu badnaan $1 milyan ama $2 milyan, lacag dhan inay ugu tagaan qolka. laakiin qolka markii ay galeen waxay arkeen in qolka kartoomo lacaga iyo dahab tiro badan iyo saacado qaaliya ay ka buuxaan. waxay bilaabeen isla markiiba inay raraan oo ay baabuurka saaraan. markii ay rareen inta ugu badan lacagtii iyo alaabihii qaaliga ahaa ee yaalay qolka, waxay wadeen maamulihii, waxay geeyeen qolka shaqaalaha, isagana waa ay xirxireen, waxayna ag dhigeen shaqaalaha. kadibna waa ay ka tageen. waxay koreen sideedoodiiba baabuurkii, waana ay ka soo baxeen eeraboorka si tartiiba, waana iska tageen. waxay sii mareen dabcan Jimmy iyo saaxiibkiis. waxay u sheegeen inay hawshii fuliyeen oo dhaca ay ku guulaysteen. iyaga dhanna waa israaceen, waxayna si toos u aadeen guri ka mida guryaha ay maafiyadu leeyihiin. lacagtii ayay dejiyeen, waxayna bilaabeen inay tiriyaan. lacagtiina waxay noqotay lacag tiro badan oo ka badan intii ay filayeen. waxay noqotay guud ahaan $5 milyan oo kaasha iyo ku dhowaad $1 milyan oo dahab iyo saacado iyo dhaymana. xilligaasna waxay ahayd 78. qiimaha maanta waxay dhan tahay $30 milyan, lacag aad u tiro badan. xilligaasna waxay ahayd lacagtii kaasha ee ugu badneed ee la dhaco taariikhda Mareykanka. xilligaa kadib dhacay ayaa ka tiro badnaa, laakiin ilaa iyo xilligaas la joogay wuxuu ahaa dhacii lacagta ugu badan lagu dhacay taariikhda Mareykanka. maalinkii xigayba wixii ugu horreeyay ee Jimmy uu ka bilaabay waxay ahayd sidii uu uga takhalusi lahaa baabuurka madow, baabuurka vanka, si aan loogu soo dabagelin. hawsha ka takhalusida baabuurkana wuxuu u xil saaray in lagu magacaabo Stax Edward oo ahaa nin madow. inta badan kooxaha maafiyadu lama aysan macaamili jirin dadka madow, inta badan hawshooda iyaga ayaa qabsan jiray, dadka Talyaaniga ah ayay ku koobi jireen. laakiin Stax wuxuu ahaa tuug, sidoo kale wuxuu fanaan ka ahaa baarka ay isugu yimaadeen kooxda maafiyada. baarka ay ku caweeyaan ayuu ka heesi jiray, sidaa ayay ku barteen.
baabuurkana markiisii horeba isaga ayaa soo xaday, isaga ayay u direen baabuurka. markii dhaca ay geysteen kadibna isla isaga ayuu u xil saaray Jimmy inuu baabuurka ka takhaluso. wuxuuna ahaa qorshuhu inuu baabuurka wado oo uu geeyo meel baabuurta jajabtay lagu tuuro, kadibna uu baabuurka dab qabadsiiyo ilaa baabuurka uu sidaa ku baaba'o. laakiin Starks wuxuu ahaa cabtooy xashiishka iyo balaayada caba oo maskaxdiisu aysan fadhin. baabuurkii waa uu waday, wuxuu tagay guriga saaxiibtiis, wuxuu ku baakimay jidka dhinaciisa meel aan baakin ahayn, kadibna wuxuu iska galay guriga saaxiibtiis. isaga iyo saaxiibtiisna labadii maalin ee xigtay waxay daldalayeen xashiish iyo daroogo. baabuurkiiba waa iska halmaamay. baabuurkii waxaa arkay booliiska. markii hore booliiska waxaa baabuurka ku soo jeediyey meesha uu ku baakiman yahay oo aan ahayn baakin. markii ay baareen taargadiisana waxay ogaadeen inuu yahay baabuur la soo xaday. baabuurka markii ay gudihiisa sii baareenna waxay ka heleen waraaqadihii kaargooga, waraaqado kaargo oo uu ku qoran yahay Lufthansa. waxay ku wareejiyeen intaa kadib baabuurka FBI-da. baabuurka markii ay baareen FBI-da iyo waraaqadaha kaargoogana waxay ogaadeen in waraaqadahan kaargooga ay yihiin waraaqadihii kaargooga ee ku jiray kartoomadii lacagta. markii ay intaa heleen FBI-du waxay ogaadeen in baabuurka uu yahay baabuurkii lacagta lagu dhacay. wararka in baabuurkii ay heleen booliiskuna wuxuu gaaray islamarkiiba warbaahintana waa ay faafiyeen. wuxuu gaaray sidaa darteed Jimmy markii uu ogaaday in Starks uusan baabuurkii ka takhalusin oo baabuurkii FBI-du ay hayaan, wuxuu go'aansaday inuu dilo Starks si aan loogu soo dabagelin. sababta wuxuu ogaa Starks haddii FBI-da ay qabtaan waa nin cabtooy, haddii ay wareystaan oo ay jijiidaan wax walba waa uu sheegi lahaa. wuxuu u diray Tommy si uu u soo dilo. Tommy wuxuu tegay guriga isaga iyo nin kale, wuxuu gargaraacay albaabka Starks waa uu ka furay, kama uusan shakin. dabcan saaxiibo ayay ahaayeen, waxyar ayay sheekaysteen, waa ay salaameen, waa iswarwareysteen, kadibna waxay u gudbeen gudaha. dabcan markii uu soo daayay Starks waa uu ka sii jeestay si gudaha uu ugu laabto. markii ugu horreeyay ee uu sii jeestay ee uu dhabarka soo xijiyey, Tommy wuxuu la soo baxay bistoolad. madaxa qaybta dambe ayuuna xabad uga dhuftay, kadibna waa uu dhammaystiray. sidaa ayuuna ku dhintay Starks. dabcan Tommy DeSimone inuu qof dilo kuma is adkayn, waa uu ka soo tegay Tommy DeSimone. sidii uu filayay Jimmy ayaa dhacday. dhowr maalin kadib waxay ogaadeen FBI-da baabuurkan inuu wada Starks, sababtoo ah dad ayaa waxay u sheegay xaafadda degan in baabuurka uu wada Starks oo ay arkeen Starks oo baabuurka baakimaya. waxay raadiyeen intaa kadib Starks, waxay tageen gurigiisa, laakiin waxay ugu tageen isagoo meyda oo la dilay oo laga takhalusay. sidoo kale markii FBI-du ay tageen bakhaarka oo shaqaalaha ay wareysteen iyo maamulaha iyo sidii ay wax u dhaceen, wuxuu u sheegay maamuluhu in nimanku ay ogaayeen nidaamka ammaanka ee bakhaarka sida uu u shaqeeyo. sidaa darteed waxay ogaadeen FBI-du in qof ka mid a shaqaalaha bakhaarka uu nimanka la shaqeeyo oo macluumaadka uu isagu la wadaagay. markii ay baareen backgroundka iyo xogta shaqaalahan waxay ogaadeen in Lewis Warner uu yahay nin lagu leeyahay deyn tiro badan oo ay ku leeyihiin kooxaha maafiyada. waxayna ka shakiyeen in qofka la shaqaynaya maafiyada isaga uu yahay. waxay soo qabteen Lewis. markii ay wareysteen, markii hore waa uu inkiray inuu wax ka og yahay, laakiin markii ay cabaar cadaadiyeen oo cadaadiska ay ku badiyeen, ugu dambeyn wuxuu qirtay in isagu uu la wadaagay macluumaadka kooxda maafiyada. wuxuuna u sheegay in sababta uu ula wadaagay macluumaadkaas ay ahayd inay deynta ka cafiyaan. waxaanoo dhan oo dhacayana in qorshaha Lewis uu la wadaaga maafiyada iyo dhici ay geysteen. waxba kama uusan ogeyn saaxiibkiis Peter Greenwald oo ahaa ninkii hawsha bilaabay. Peter Greenwald dhaca markii la geystay kadib ayay lama filaan ku noqotay. markaas ayuu ogaaday Jimmy Borg isagu in la soo qabtay Lewis Warner oo wax walba uu qirtay, isla markiiba waa uu ogaaday. waxaa macluumaadka u soo gudbinayay booliiska ka shaqeeya xarunta qaar ka mid a oo ka qaadan jiray laaluush. wuxuu go'aansaday in saaxiibkiis Joe Buda uu dilo. sababta uu dilayana waxay ahayd Joe Buda dabcan wuxuu ahaa ninka keliya ee la kulmay Lewis Warner qofka keliya ee kooxda maafiyada ee dhaca geysatay uu ka yaqaanana wuxuu ahaa Joe Buda. inta kale lama uusa kulmin, waxna kama uusa ogeyn. Jimmy wuxuu ogaa in Joe Buda uu sheegi doono Lewis oo ay ogaan doonaan FBI-du inuu yahay isku xiraha. si wax raada aysan u soo gelin, Jimmy Borg wuxuu go'aansaday Joe Buda inuu dilo. dabcan sidaan soo nirina, Jimmy Borg wuxuu ahaa manaxe, cid uu wax ku fala aysan jirin ama cid uu ka naxa aysan jirin, xataa hadday yihiin saaxiibadiis. wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso Joe Buda. isaga iyo xaaskiisa labadaba waa ay dileen. FBI-du markay ogaadeen Joe Buda inuu ahaa isku xiraha oo ay raadiyeen isaga iyo naagtiisa oo meyda, ayay waxay ka dhex heleen baabuur. Jimmy Borg sidoo kale kooxda maafiyada
raggii ka tirsanaa ee dhaca geystay wuxuu u sheegay in aysan lacagta si xad dhaaf u isticmaalin oo waxyaabo qaaliya aysan gadan si aan looga shakin oo FBI-du aysan dabagal ugu bilaabin. laakiin intooda badan ma aysan dhegeysan jirin. dabcan wuxuu ku arkay intooda badan inay alaabo qaaliya iibsadeen, inay guryo iibsadeen, ama wuxuu ku arki jiray xaasaskooda oo dhar qaaliya iyo wata, taas oo ka xanaajin jirta mar walba maadaama ay amarkiisa khilaafeen. wuxuuna go'aansaday in iyaga dhan uu ka takhaluso marka laga reebo dhowr qofood. wuxuu bilaabay Jamie intaa kadib inuu halhal u laayo. mid ka mid a waxaa laga dhaxlay meydkiisa baabuur, mid kale meydkiisa waxay ka heleen qashinka magaalada, mid kale meydkiisa waxay ka heleen baabuur hilbaha qaada, waxay ka dhaxaleen baabuurka qaybta hilibka lagu qaado isaga oo ka laalaada meydkiisa. wuxuu ka soo reebay kooxda dhan Jamie 3 qofood oo keliya: saaxiibkiis Tommy DeSimone iyo 2 nin oo kale, mid lagu magacaabo Vincenzo Asaro iyo nin lagu magacaabo Gary Falante. sababta uusan u dili karin labadaas ninna waxay ahayd sababtoo ah mid ka mid a wuxuu ahaa xubin rasmiya oo ka tirsan qoysaska maafiyada. wuxuu ka tirsanaa qoys lagu magacaabo Bonanno. ninka kale Gary Falantena wuxuu ahaa in adeerkiis, sidaa darteed labadaa ma uusan taaba karin. laakiin intii kale waa uu ka takhalusay oo ay ku jiraan saaxiibadiis Joe Budda sida aan sheegnay, iyo sidoo kale waxaa ku jiray ninkii dhicii koowaad oo ay geysteen macluumaadka la soo wadaagay Robert Mickman. Jimmy Borg laynta nimankan wuxuu ka faa'iiday 2 wax. marka koowaad, wax raada oo isaga soo galayay iyo wax cadayna oo ay FBI-du ku heli kareen ma jirin maadaama dadkii waxoogaa oo dhan uu ka takhalusay intooda badan. sidoo kale sheerka uu ku yeelanayo, qaybta uu ku yeelanayo lacagtana waa ay sii kordhayday. dhaca markii ay geysteen kadib, Tommy DeSimone isaga waxa u yeeray qoyskii maafiyada ee uu la shaqay jiray ee Lokisi, waxayna u sheegeen in la dalacsiinayo oo laga dhigayo xubin rasmiya maadaama isaga uu ahaa Talyaani iska dhala. marka qofka xubin rasmiya laga dhigayana waxaa loo qabtaa caleemasaar. waxaa u yimid Paul Fario wiilkiisa iyo nin kale, waxayna u sheegeen inay iyagu wadayaan oo ay geynayaan meesha lagu qabanayo caleemasaarka. laakiin markii ay wadeen waxay geeyeen meel qof aysan joogin, kadibna waa ay dileen. sababtay u dileenna waxay ahayd qoyskii uu ka tirsanaa ninkii aan sheegnay hadda ka hor inuu dilay ee lagu magacaabi jiray William Bentavena oo ahaa qoys lagu magacaabo Gambino, ayaa waxay ogaadeen in ninkii William Bentavena ahaa uu dilay Tommy DeSimone. sidii aan nirina, Tommy DeSimone xilliga ma uusan ahayn xubin rasmiya oo ka tirsan qoysaska maafiyada. loomana ogoleen qof ah askarta maafiyada inuu dilo qof ah xubin rasmiya. William Bentavena wuxuu ahaa xubin rasmiya. sidaa darteed qoyska Gambino markay ogaadeen in ninkii ka tirsanaa uu dilay Tommy DeSimone, waxay la soo xiriireen qoyska Lokisi, waxayna ku yiraahdeen waa inaad ka takhalustaan Tommy DeSimone maadaama uu ninkii naga tirsanaa dilay. qoyska Lokisi dadka hogaamiyana waxay amreen Paul Fario inuu ka takhaluso Tommy, isaguna wuxuu u xilsaaray wiilkiisa inuu ka takhaluso. Henry iyo Jimmy iyagu markay ogaadeen in saaxiibkood la dilay, dabcan way ka xanaaqeen waana ay ka murugoodeen, laakiin wax ay samay kareen ma jirin sababtoo ah qawaaniinta maafiyada ayaa sidaas ahayd. qofkii ku xadgudbana waa la dili jiray, qofkuu doono ha ahaadee. iyaga ayaaba alxamdulilaahi joogay haddii iyagu ay badbaadeen maadaama iyaguba Tommy ay ku caawiyeen dilka iyo qarinta meydka William Bentavena. Henry isaga muddo kadib waa la xiray, waxaa lagu qabtay daroogo. gurigiisa ayaa FBI-du tageen, waxay ka heleen daroogo, kadibna waa la xiray. markii la xiray kadib, Jimmy ayaa wuxuu ka dhiibay lacag, kadibna waa la soo daayay. markii la xiray kadib, Paul Fario waa uu ogaaday in uu daroogada ka ganacsan jiray Henry oo uu ka qari jiray. sidii aan nirina, ma uusan ogoleen Paul Fario in ragga la shaqeeya ay ka ganacsadaan daroogada. sidaa darteed waa uu ogaa Henry marka uu xabsiga ka soo baxo in la ugaarsan doono oo la dili doono. wuxuu ka shakaysanaa sidoo kale Henry in Jimmy Borg naftirkiisu uu doonayo inuu dilo, sababtoo ah Jimmy Borg isaga naftirkiisa marmarka qaar ayuu kala shaqay jiray Henry ka ganacsiga daroogada, mana uusan doonayn Jimmy Borg in isagana la ogaado in uu daroogada ka ganacsan jiray. sidaa darteed si isaga wax raada aysan u soo gelin, wuxuu ku qasbanaa inuu ka takhaluso Henry. Henry markii uu ka shakiyey in Jimmyna uu doonayo inuu dilo, wuxuu go'aansaday in uu noqdo jaajuus oo FBI-da uu la shaqeeyo oo macluumaadka uu ka hayo kooxaha maafiyada oo dhan uu la wadaago. intaa kadib wuxuu la kulmay FBI-da, wuxuuna la wadaagay wax walba uu ka ogyahay kooxaha maafiyada iyo dembi kasta oo ay geysteen saaxiibadiis. wuxuu ku bedelanayay in isaga dembiyadiisa laga cafiyo, sidoo kale lagu daro barnaamijka markhaatiyada oo ah barnaamij qofka magaca iyo aqoonsiga laga bedelayo, lana geynayo meel fog oo dadkii uu ku markhaati furay aysan ka gaari karin. macluumaadka uu la wadaagay FBI-dana waxay keentay in xabsiga la dhigo
konton qofood oo ka mida maafiyada oo uu ugu horeeyo hogaamiyihiisii hore Paul Fario iyo saaxiibkiis Jimmy Borg. Paul Fario waxaa lagu eedeeyay mid ka mida kiisaskii uu ku markhaati furay Henry, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsiya. laakiin intii uu xabsiga ku jiray ayay baaritaano dheeriya sii sameeyeen FBI-du, waxayna ku soo eedeeyeen kiisas kale. waxaa loogu kordhiyey 10 sano oo xabsiya 4 sano oo hore, laakiin intii uusan dhammaysan ayuu xabsiga ku geeriyooday sanadkii 1988, wuxuuna u geeriyooday kansar. saaxiibkiis Jimmy Borg isagana waxaa lagu eedeeyay mid ka mida kiisaskii uu ku markhaati furay Henry, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsiya, laakiin intii uu xabsiga ku jiray ayay isagana FBI-da baaritaano dheeriya ay ku sameeyeen kiisaskii uu geystay. waxay ku guuleysteen inay ku caddeeyaan mid ka mida dilalkii uu geystay, waxaana loogu kordhiyay xabsigiisii hore xabsi daa'in. laakiin isagana sidii hogaamiyihiisii oo kale ayuu xabsiga ku geeriyooday sanadkii 1996, wuxuuna u geeriyooday cudurka kansarka. Henry isaga ilaa 1990 ayuu wuxuu ku jiray barnaamijka ilaalinta markhaatiyada. xilligii uu galay oo nimankan uu ku markhaati furayna waxay ahayd sanadkii 1980, laakiin wixii ka dambeeyay sanadkii 1990 wuxuu bilaabay inuu warbaahinta ka soo muuqdo, dokumentariye ka qayb qaato, sidoo kalena waraysiyo uu ka qayb qaato. labada nin ee dhaca kooxdii geysata ka soo hartay ee horey aan u sheegnay ee lagu kala magacaabi jiray Vincenzo Asaro iyo Gary Valente, iyaga lama xirin, wax dambiyana laguma soo oogin ilaa laga soo gaaray 2014 ayaa waxaa xabsiga la dhigay Vincenzo Asaro. Vincenzo Asaro waxaa lagu eedeeyey ka qayb qaadashada dhicii baqaarka, wuxuuna ahaa qofka keliya ee dhacan dartiis loo xiray, laakiin maxkamaddii wax dembi ay ku weyday waana la iska soo daayay. 2017 ayaa mar kale la xiray, kiis kale ayaa lagu eedeeyey. 2023 ayuu ugu dambeyntii geeriyooday. qofka keliya ee ka harayna wuxuu noqday kooxdaas Gary Valente. waxaan u malaynayaa inuu nool yahay ilaa iyo xilligan. Henry Hill isaga wuxuu geeriyooday 2012. dhaca loo geystay eeraboorka cid loo xiray oo lagu eedeeyey oo uu ku caddaaday inuu geystay ma jirin. lacagtii ay dhaceen kooxda maafiyadana waxba kama aysa soo celin oo FBI-du waxba kama aysa helin. lacagtii oo dhan waa ay la tageen. muuqaalkeenii maanta intaa ayuu ku egyahay. tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.